iyadoo labadii toddobaadii ugu dambeeyay waddanka jamhuuriyadda Djibouti ay si xoog leh uga socdeen olole doorasho ay ku tartamayeen saddex xisbi oo ka mid ah xisbiga talada haya ANP ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay xerada municipal oo ku taala caasimadda waddanka jamhuuriyadda Djibouti ololahaasi marka loo eego dhinaca xisbiga ANP iyadoo xisbiyada kale ee mucaaradkana iyana ay ku soo gabagabeeyeen qaybo ka mid ah caasimadda waddanka jamhuuriyadda Djibouti munaasabadii gabagabada ee lagu qabtay xerada municipal oo ku taala xaafadda lixaad ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah waxaana maanta muuqaalku ahaa ushii la tuuro dhulka kuma dhacdo taasoo macnaheedu yahay dadka oo aad uga badnaa marka loo eego isu soo baxyadii hore munaasabaddaas ayaa dadku waxa ay luulayeen astaanta xisbiga talada hayay ANP waxaana inta badan ay ku luuqaynayeen ANP ha jirto waxaa sidoo kale goobtaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubnaha u sharaxan doorashada golaha baarlamaanka xisbiga ANP iyo weliba mas-uuliyiin kale waxaana halkaa khudbada ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba wasiirka maaliyadda isla markaana ah madaxa ololaha doorashooyinka xisbiga talada haya ANP Ilyas Muuse Dawud siyaasad marka waxa la yiraahdo siyaasad waa barnaamij weeyaan barnaamijkan degnay sidaad ogtihiin iminka saddex goor saddex waa mar saddexaad waxaan galaynaa haddii ANP aadan nahay doorashada baarlamaanka laba goor kalsooni fiican baa loo siiseen waxaa la yiraahdaa Faransiiska Jamais de Centro baa la yiraahdaa mar saddexaad waxaadna waydiinaynaa walaalayaal kalsooni buuxan inaadna siisaan ANP haddaan nahay waan tusnay waxaan ka dhigaynaa dhankii iskoolada haddaad tahay caafimaad haddaad tahay maxay aqalada dariiq haddaad tahay dhismada waxaan ka dhignay dalka wad otihiin barmanaa insha allah fursa saciida yowm aljamca intii nagu badan waadna fahamteen baan leenahay intii nagu badan waad nagu garab gasheen intii nagu badan wax badan baad ka fahamteen waxaan leenahay dalkani shaqadiisu ma dhowaa dalkani weli wuxuu ku jiraa dhismo dalkani Djibouti la yiraahdo mustaqbalkiisu aad buu u ballaadhan yahay dalkan Djibouti la yiraahdo dad baa u soo kacay dalkan Djibouti la yiraahdo dhalinyar baa jirta maanta dhalatay mustaqbalkooga inaan wax u dhigno naga sugaya hooyaa naga sugi aabbaa naga sugi wadaad baa naga sugi walaal baa naga sugi waxaan leenahay intaasoo ku dhan mas-uulinimo ay doontay maalinimada Jimcaha ayaa lagu wadaa inay shacbiga jamhuuriyadda Djibouti u dareeraan cod bixinta baarlamaanka waddankan jamhuuriyadda Djibouti waxaana ku tartamaya saddexda xisbi ee kale ah ANP USN iyo weliba CDI oo saddexda xisbiba ay u tartamayeen golaha baarlamaanka ee waddankan jamhuuriyadda Djibouti Mikhail Cabdirashiid Barre Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Djibouti